السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم وعنو وناكسنا خيارتنا داونا يساي كنسو دوادا وركا تلفشن كرايس أنا وحنا هيانس محمد سومن يا قضب بضا وركا ناد قد داون دونتا نوحا كميدا محكمة كتا الله دلكا ماليسيا ولا سو تاقين إن عراقيا كديب مركو ديلي قبر سوماليد وكدي دي إن أي لسمي سوحرير شعي حكومة دا سومالي لان يغن عصتا دا وكلان دك دقا كي يلان ايا حالات دا عكران سومالي لان كديب سرقوا عكو يميد قيمها معيشة دا سيدو كالاور كينا انتان كو قدو جرنو وحاد داوان دونتان هوغان كان نبت قليا دا دولة ديگان كالسومالي دا او نصيب در راكو تلمامي ان هاب سياسيا لو بدلو قيلا داني حكومة دو كسو سارتي ابارت كدفتا دولة ديگان كالسومالي دا قدو بدا سي قدو بكالي ايو حد باو احنو قصو كرر ايا داوان دونتان او ديار قروبا markale kulanti wacano wanaagsan aqyaartaana daawanaysay sidaan hordhaca warka idin kugu sheegnay maxkamad ku taala dalka Malaysia ayaa la soo taageen in u dhashay dalka Iraq oo dilay gabar Soomaaliyeed kadib markii ay ka diiday xiriir jacayl ninkan dilay gabadha ayaa waxa la sheegay in sababaha uu dilay gabadha ay ka mid tahay inay u diiday guur ama ay ka diiday guur iyo xiriir jacayl oo in badan u soo bandhiganaya gabadhaasi Soomaalida faafaynta warkan Sandeere Maxamed ayaa eegaya ninkii Iraaqiga ah ee ku eedeysnaa in uu Malaysia ku dilay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dahab Umar ayaa la soo taagay maxkamad ku taala dalkaas tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen maxkamadda ninkan ayaa dhageystay dacwadiisa waxa ay bilaabmaysaa 9ka bisha May ee sanadkan waxaana ninkan u dhashay Iraaq oo gabadhan Soomaaliyeed u dilay kadib markii ay ka diiday xiriir jacayl iyo guur intaba ehelada gabadha iyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Malaysia ayaa ka qayb galay dhageysiga dacwada ninka Ciraaqiga ah oo dilay gabadha Soomaaliyeed Amal Maxamed Saciid si hayaa safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Malaysia ahna qunsulka safaaradda ayaa sheegtay in xubin ka mid ah ehelada marxuumada uu ka qayb galay fadhiga maxkamadda si hayaa safiirka Soomaaliya ee Malaysia oo horey u sheegtay inaan dahaba la aasi doonin ilaa iyo maxkamadda laga soo taago gacan ku dhiglihii dilka geystay ugu dambeena maanta ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia booliska Malaysia ayaa gacanta ku dhigay ninka oo loo heesto dilka Dahab Umar oo u dhashay dalka Iraaq oo haatan xukun suga ah kiiskiisana loo gudbiyay maxkamadda sare ee dalkaas go'aanna ay ka gaari doonto gabadha oo lagu magacaabi jiray Dahab Umar ayaa waxaa lagu dilay meel aan ka fogeyn maqaaxi ay ka shaqeyn jirtay waxaana dilkeeda lala xiriirinayaa nin Ciraaqi ah oo dhowr jeer xiriir jacayl u soo bandhigtay balse iyada ay ka diiday Maxamuud Cabdullaahi Bile oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda dalka Malaysia ayaa sheegay in gabadha la dilay ee in badan ka cagajiidaysay xiriir in ay la sameyso ninkaas Allah u naxariistay Dahab ayaa la sheegay in ay ku jirtay da'da 20-meeyada waxayna ka mid ahayd dadka farakutiriska ee ka shaqeeya maqaaxida ugu dambeyntiina sababsatay gacanta nin u dhashay dalka Ciraaq oo xiriir jacayl u soo bandhigtay Cabdirashiid Sandeere Rais TV madaxweynaha xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada ayaa kulan degdeg ah ka yeelanaya xaaladda cakiran ee Soomaaliland kadib markii sare uu kacuu ku yimid qiimaha la iibiyo maciishada kulankan ayaa waxaa looga arinsan doonaa sidii xal waarta looga gaari lahaa sidii hoos u dhac loogu sameyn lahaa qiimaha la iibiyo maciishada oo inta badan ay cabasho xoogan ka muujiyeen shacabka danta yar ee ku sugan deegaanada Soomaaliland Baaji Cabdullaahi ayaa faahfaahinta warkan eegaysa kadib kacdoono ay bulshada Soomaaliland ka sameeyeen baaha bulshadu ku kulanto ay Facebook iyo Twitter-ka kuwa kalena ay si weyn uga qeeliyeen sare u kaca qiimaha maciishada iyo shidaalka ayaa xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatadu waxay isugu imaanayaan kulan degdeg ah 24 saacadood ee soo socda ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Rais TV u sheegay in madaxweynaha Soomaaliland uu amar ku bixiyay in kulan degdeg ah isugu yimaadaan golaha wasiirada iyo ganacsatada ugu waaweyn ee Soomaaliland si xal looga gaaro xaaladdan cakiran ee Soomaaliland ka jirta maalinta bari ah ayaa loo badinayaa in kulankaasi ka dhaco qasriga madaxtooyada Soomaaliland isla markaana xukuumadda iyo ganacsatadu ay isku meel dhigaan sidii loo jabin lahaa maciishada oo bulshada si weyn uga qeelisay korodhka ku yimi qiimaha xukuumadda Soomaaliland ayaa la sheegay in ganacsatada ay u ballan qaadayso inay canshuur dhimis u sameyn doonto sidoo kalena ganacsatada ku amri doonto inay jabiyaan maciishada iyo shidaalka oo halkii ugu qaalisnayd taagan waqtigan
كلن كان وحاشر قدو من دونا مدحوينها صومالي لان مدرم موسى بديحي عبدي وبلشادة مالميهي قدم ديهي سيوين وغسو جيدنا يين إنو وحكا قبتو حالة دان تاغان اي بلشادة سامين تكو يالتاي دانك كلنا بلشادة صومالي لان ايا ولي ودا كعدوان كا اي وزير كقنع السيقات صومالي لان وقو باقيان إنو إسعزلو ما داما وكفش المي وحكا قبشة دارنتان وحانا ساعدية قدن بيي آلو أركيي داني يرون مروين إنداها كوحي داي قعانتا عناها كوهيا كواسو كترجمي حالا داي كسوهيهن وقتيقان لما قرن أي نتيجة دكا صوبيحي دون تاكولن كان إيو تلابا داي حكومة دكا قادي دون تو لما قرن أي نتيجة دكا صوبيحي دون تاكولن كان إيو تلابا داي حكومة دكا قادي دون تو سيو واح لوغا قبتو سعر بارك الصومالي لان كجراء مدحدة دولة ديغان كا صومالي دا يا ولا حوغان كموجيه حالة دا كجراء دولة ديغان كا صومالي دا ويأبار توغو ريسو وغان كان نبدقلية دا دولة ديغان كا صومالي دا ايا واح لغو حمادة كتل ماما ينهب سياسي اللور رغو قيلة دان تاي درين واحينا شيغان مدحدو إنه سودا وينيان عيد كستو غرب استاغو موجينيسا شعب كاي ساميسي أبارتا كجرتا دولة ديغان كا صومالي دا maanta dhibaatooyinka ugu weyn ee deegaanka haysta ee ay xukuumaddu ku mashquulsan tahay waa abaarta hadii aan wax yar isku dayno xagga abaarta oo kale wax ka dhaho in waxa jirta in dad iyo far badan ay damacsiin inay si siyaasadeed oo kale oo ay u dhigaan oo wajiye badan leh in abaartu sida aad la socotaan in way soo socotay in xukuumaduna waxay dadkaas ku doodayaan xukuumadu way qarisay hadal far badan oo dad siyaasiin sheegay waxa kamid ah xukuumadu in ay qarisay oo abaarta sidoo loogu talagalay aanay u soo bandhigin taas waxaan oran lahayn ma aragtay dadku malaha dhagahooda iyo afkooda aan ismaqal ee qalbigooda wax ka soo baxay iyo waxa wacyiga caadiga jira inay aad u kala duwan yihiin baan nagu aaminsanahay abaarta inta xukuumadu dhawaaqisay ka hor waxaan aanu xusuustaa bishii hadda aan socdaal ku soconay January ahayd mar aan socdaal ku soo maray xuduudaha oo xaaladda dhabta ah ee ma aragtay meesha jirta aan ka hadlaynay waxa aanu sheegnay in aanu shakhsiyan u sheegay waxa ahayd qaylo dhaan waan sugi kari waayay meedii markaa ila joogay waxaan soo bandhigay waxa weeyaan social media aanu isticmaalayna ayaa maartay aan soo bandhignay xaaladda abaarta ee dhabta meesha ka jirta xukuumadii deegaanka ayaan ka mid ahay hoggaankii nabadgelyada aan ka mid ahay xubnihii deegaanka ugu sareeyay baan ahay warka aniga layga qaadan waayo qaylo dhaan baan xataa erayga waxaan maartay u qaadanay inay qaylo dhaan tahay oo kale adduunka dhan baan u soo bandhignay waxaan u soo bandhignay muxuu ahaa saxaafadii waxaan u soo bandhignay safaaradii waxaan u soo bandhignay culimada diinkii marka qeyla dhaanta intaa ka badan ee xukuumadda laga sugi lahaa anigu ma fahmi karo mana garanayo waxa intaa dheerayd oo ku xigtay in madaxweynuhu uu twitterkiisa ama barihiisa bulshada ama tv-ga uu soo fadhiistay uu yidhi dunida oo dhan international cid kasta waxaan ku casuumaynaa inay maaragtay timaado oo ay aragto abaarta iyo macluush abaarta iyo dhibaatada maaragtay ka taagan deegaanka waana madaxweynihii xukuumadda ugu sarreeyay waa hoggaankii ugu sarreeyay waa wasiirkii mataqaanaa wasiirkii DRM-ka maaragtay abaaraha iyo ay howlahaasi la taxaluuqaysay xukuumaddii deegaanka oo dhan culimada diinka oo dhan baa markaa yimid intaa in ka badan qeyla dhaan la diri karayay ma jirto waxna waa wax ilaahay maaragtay keenay waa roob la-aan waxaa intaa dheer oo la xusuustaa oon tusaalayaal soo qaadan karaa hadda waad ogtihiin xukuumadda intii ay qeyla dhaantaa samaystay hay-adihii internationalka UNT baa timid oo qeyla dhaantii maqashay guddoomiyaha xisbiga UCD ee Soomaaliland baa maalin dhaweyd wuxuu lahaa shir meel xaflada uu ka yimid ba wuxuu lahaa sida meelaha kale loo qeyliyay ayaan Soomaaliland loo qeyliyayna abaar baa ka jirta marka qeylada iyadii inuu maqlay uu ka jawaabay baan anagu qaadanay UNT New York raggii joogay way noo yimaadeen qeyla dhaanta iyadii way maqleen dadkii joogay muxuu ahaa Nairobi culimada diinka deegaanka ugu weynaa qeyla dhaanta iyadii way maqleen waxaan aanu fahmi lahay qeyla dhaanta New York laga maqlayo ee Soomaaliland laga maqlayo ee laga maqlay mataqaanaa in Nairobi ee ninka magaalada Shikiga jooga uu maqli lahayd intaa in ka badan markaas ninkaas ma isaga dhagala oo qof wax maqlay baan ahayn maqalbigiisa aan u soo jeedin mise wax kale oo dareen kale oo arkay isagu jirta anigu ma fahmi karayo guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta doorasho ka mid ah kuraasta golaha shacabka waxa ay ku qabteen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland doorashadan ayaa amnigeeda lagu adkeeyay goobta ay ka dhacaysay waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinka ka socday guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland kan heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadka
Sandeera Maxamed ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegaya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta Kismaayo ku qabtay doorashada saddex ka mid ah kuraasta aqalka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Doorashadan oo amnigeeda si weyn loo adkeeyay ayaa waxaa ka qayb galay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada. Waxaana doorashada maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa ku soo baxay xildhibaanada kala ah Nasro Mahdi Caraale, Saadiq Cabdullaahi Cabdi iyo Cadal Xareed Jibriil. Sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubaland oo gabagabadii ku dhawaaqay natiijada iyo qaabka ay u kala heleen codadka, Cabdirashiid Sandeere Rice TV. Talaalka beesha caalamka oo madaxda Soomaalida ugu hanjabay inay la xisaabtami doonaan haddii mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamku waxay sheegtay inay adkeyn doonaan in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo waqtigeedoo ah 25-ka bisha Febraayo sanadka 2022. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay ka warhayaan halka ay marayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka waxay mar kale hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in sixidda doodaha cabraaca ee la wajahayo in si dhexdhexaada in daahfurnaana loo dhiso kalsoonida geedu socodka doorashada iyo natiijada si loogu qeexo warmurtiyaad golaha wadatashiga qaranka ay yeesheen. Bishii Janaayo, musharaxiinta waa inay xor u ahaadaan si xor ah una tabiyaan doorashooyinka laga cabsi qabo in ay carqalad ku timaado. Sidoo kale waxay ugu baaqeen dhammaan madaxda Soomaalida inay ka fogaadaan si baahida bulshada loo haqabtiro wax walbo musuqmaasuq u keeni kara doorashada golaha shacabka. Raysada siyaasadeed lana xoojin ciidamada ammaanka loona isticmaalin sidii qalab siyaasadeed. Saaxiibada caalamka waxay ku celinayaan walaaca in qoondada 30% ee matalaadda haweenka ee baarlamaanka in la garansiiyo, waxayna ku baaqayaan in tallaabooyin degdeg ah lagu saxo kuraasta harsan maadaama waqtiga kama dambaysta ay isku raaceen golaha wadatashiga qaranka bishii Janaayo ay tahay 25-ka bisha Febraayo. Bahda waxay ku dhiirigelinayaan si wadida dardargelinta loo xaqiijinayo dhammaystirka degdeg ah laguna kalsoonaan karo geedi socodka doorashada golaha shacabka. Beesha caalamku waxay ugu ballan qaadayaan bulshada Soomaaliyeed in dalka ay ka dhacdo doorashada furnaan isla markaana lagu soo gabagabeyn doono waqtiga loogu talagalay, iyagoo ugu dambeyn madaxda dowlad goboleed ee ah hagaha doorashooyinka golaha shacabka si degdeg uga dalbad in 25-ka bisha Febraayo ah waqtiga loogu talagalay dhammaanshaha doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka halka dalka ka soconaya ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub ee EU, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka Ayga, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ururka Jaamacadda Carabta Elas, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee OIC, Sweden, Switzerland, Turkiga, Isdaga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowga ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Guud ahaan waan intaa qiyaartana daawanaysaa warkii aad kala socoteen telefishinka Rice. Warka anigu Anas Maxamed Sooman ayaa idin soo jeedinaya. Intaan ku kulmi doono warkan warkii saxiga, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.